بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا عبد الله ومركز الإكسو هذا المركز كان وحين كهذه دونا إن شاء الله تعالى جافا programming language كا إن شاء الله سكتي دونا إن كهذا إنه سي كوبن وهذانا يرفع فاصلا وحنمشي ذا كله سي وحن سكتي تاجي دونا points مهمة inagoo ku koobnaan doona fundamentalska markaa waxaan isku dayi doonaa inaan sida ugu fiican idin soo bandhigo fiidiyoda kan anigoo wax walba isku dayi doona inaan idin waadixiyo amba idin caddeeyo insha Allah kolley dhaliilo lama waayo markaa wixii su'aalo aad qabtaan amba talooyin amba cabasho ah igu soo gudbiya comments-ka insha Allah ta'ala أنا waxaan isku dayi doonaa inaan sida ugu dhaqsaha badan leh aan soo jawaab aad idin raaligelisay insha Allah markaa aan bilaabano markaynu bilaabayno waxaanu u baahanahay meel aynu wax ku qorno markaa waxaanu tegaynaa Google-ka waynu soo download gareysanaynaa laba shay JDK Java Development Kit iyo Eclipse JDK wuxuu inoo fududeynayaa si aynu Eclipse-ka u isticmaalno Eclipse waxa weeyaan halka codeska lagu qoray Eclipse-ka ma isticmaali karno JDK la'aantii JDK maxaan uga jeedaa waxaa loo soo gaabsadaa JDK Java Development Kit markaa waxaynu isku dayi doonaa inaynu soo download gareyno kolley kaynu ku caan baxnay baynu tegaynaa Google aan tagno Safari okay Google بين كرهالجنا إنترنت كعادي ضعيفة so 64 KB استعمالها oh my god waxaynu ku horeyn doonaa insha Allah ta'ala JDK mid qori waxaynu soo bixi doonaa results-ka kan waxaynu sii tagi doonaa Java Development Kit kan oo ah standard edition-ka Java SE Development Kit Java Standard Edition Development Kit 8 markaa iminka waxaa jira waqtiga kan aan duubayo 8 kana ugu dambeeyay oo aan isticmaalna markaa hadhow toolo oo kale laga yaabaa inay waxyaabo kale kulli soo baxayaan markaa make sure mar walba inaad kugu dambeeyo haysato iminka oo soo socdaa kacaya sidaan hore ku sheegay internetka aad u culus oo kacayna soo kacay marka loading-kiisa dhameysto waxaad heli doontaa interface sidoo kale insha Allah ta'ala oo ay ku taxan yihiin waxa kan marka hore waxaad u baahan tahay si aad u soo download gareysato accept license ay doonaysaa inaad tiraahdo u baahan tahay si aad u shubato baad u download gareysato Java waxay ku fiican tahay amba ku caan baxday different platforms kala duwan oo kula shaqeysaa haddii aad Windows isticmaalayso haddii aad Linux isticmaalayso haddii Mac OS X ama Unix aad isticmaalayso haddii Solaris aad isticmaalayso platform kasta oo ku shaqeynaysaa haddii aad Windows imka 64 ka isticmaalayso 64-bit link-ga ayaad baahantahay inaad tagto haddii by 86 amba 32-bit ka yahay link-gaas isaga tagaysaa Linux kala duwan waa kuwan Mac hadda isticmaalayso sidoo kale
waxaad u baahan tahay kaas ayaad soo download garaysanaysaa. So markaad download garaysato ku dhamaado downloadku waxaad u baahan tahay just set up umaad u baahan tahay. Marka si aad u set up garayso isagaa ku hagaya kolley next markaa waad dhamaanaysaa insha allahu tacaala. waxa dhiba haddii aad kala kulantana waxaad isku daydaa inaad igala socodsiiso commentska. Eclipse baa imika inoo haray, so isagana waynu ku qoraynaa insha allah. laakiinse markuu soo baxo isagu waxaan tegaynaa qaabka hore Eclipse downloads linkigana waynu iska check garaynaa mar walba. eclipse.org gaas weeyaan. marka kaas ku hooseeyaad ku dhufanaysaa. kuwa kale I'm not sure about them, ma hubo kuwa kale. Eclipse markaynu taabano waxaa inoo soo baxayaa interface sidan oo kale ah isaguna ayaynu arki doonaa insha allahu tacaala. isagana waa kan ku fudud yahay kii hore, license la aqbalayaa ma jiro, wixii taxnaa saasna ma jirin. 3 different platforms weyn isaguna, Mac OS X oo 64 bit ah haddii aad isticmaalayso waa download garaysan kartaa. Windowska haddii aad 32 bit iyo 64 bit aad isticmaalayso labadaba waad download garaysan kartaa isagana. Linuxkana waa la mid. markaad download garaysato isagana sidii hore oo kale next then we done. markaad labada haysato waxa aan kusoo bixi doona link kale ma arki doontid. JDK-ga computerkaaga wuu ku jiri doonaa laakiinse ma wax la isticmaalaya ma isagu wuxuu kuu fududeynayaa inaad Eclipse isticmaasho oo kan ah. marka Eclipse markaad download garayso waxaa kusoo bixi doonaa kan oo kale. waxaad tegi doontaa markaa allahumma salli calaa maxamed waxaad tegi doontaa calaamadda kaas ay tegi doontaa oo ku qoran tahay create a Java project. markaa waxaad oranaysaa Java project baad samaynaysaa. next project name-ka u bixi. markaa mar walba waxay ka tartaarmayada project-ka waxa uu ku saabsan yahay in adugu magac bixiso. so waxaan finish markaad tiraahdo wuxuu kusoo saari doonaa halkaas ayuu kusoo dhigi doonaa. waxaad u baahantay inaad double click garayso and then right click. markaa Java class-ka ayaad tegi doontaa insha allah. class-kana magaca aad u bixinayso waxa weeyaan waxa uu class-kaasi qabanaya ayaad u magac bixinaysaa. so imika waxaanu doonaynaa inaynu setup-keenu buu ahaa soo maaha. so we don't need a Java class at this moment. imika uma baahnin Java class. cashirka ku-xiga kan ku-xiga ayaynu ku arki doonaa insha allahu tacaala. haddii aan soo yaro dul maro waxaanu u baahnayn baynu nidhi Java si aynu u qorno program Java waxaynu u baahannahay Eclipse. waa maxay? waa IDE. waxa weeyaan meesha wax lagu qoriyo, meeshaad code-ka aad ku qoraysa weeyaan. so si uu code-ka aynu ku qorno Eclipse si uu Eclipse inoogu shaqeeyo computerkeena oo aynu u run garayno waxaynu u baahannahay JDK Java Development Kit. labadaasi aynu u helnana waxaynu tegaynaa internetka ayaynu weydiisanaynaa inagoo Google garaynayna insha allahu tacaala. markaa Java Development Kit JDK-ga aad ku qorto Oracle-ka ayaa inu tegi doonaa insha allah. ka Oracle linkigiisu yahay oo kiigu sareeyay aynu aragnay marka marka aynu tagno waxaan oo kale inoo soo bixi doona license ayaa halkaa ooli doona. markaad tig garaysa ayaa download garaysan kartaa. markaad download garaysato halkan ayaad ka download garaysanaysaa. waa kan license-ka sheegay kaas oo kale weeyaan.
accept marka accept ayaa dhalankarsan kartaa isaga markaad hesho isagu maaha wax aynu isticmaali karno sida Eclipse-ka waa wax computerku isticmaalaya isagu si uu Eclipse u shaqeeyo haddana Eclipse-ka aynu ku gargaraynayna isagana waan idiin sheegay yidhi linkiga waa inuu eclipse.org isagana waa kan kaa doonto ka download karayso computerkaagu yahay whether it's Windows or Mac OS X or Linux or markaad hesho kan ayaanu heli doonaa insha Allah Zuhri Eclipse-ku noocan u ekaan doonaa waxaynu sameynay first project sidaynu sameynay waxaynu tagnay calaamadda halkaa taalo oo new la yiraahdo new markaynu taabanay ayaynu tagnay new Java project markaynu tagnay waxaanu bixinay magac finish baynu nidhi waxaa noo soo baxay projectkii halkan nooga soo baxay marka halkaas ayay nagu joogaysaa maanta waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan ka warhayo comments-ka marka wixii su'aala amba talo ah feel free inaad xoriyad dareem inaad isoo tibiso insha Allahu tacaala ana aad baan ugu faraxsanahay aad baan uga warhayn doonaa su'aalahaas iyo talooyinkaas maanta intaas ay naga eg tahay videoga kale la soco insha Allahu tacaala oo aan isagana kan ku xigi doona that's it intaas maanta iga eg tahay assalaamu calaykum